dhuhur wanaagsan saaxiibyal kuna soo dhawaada warka dhuhur ee idaacadda kulmiye qodobada warkeenana waxa ugu waaweyn faafahayna ka soo baxaya qasaare ka dhashay weerar ku bilowday qaraaxyo oo maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacay gobolka Shabeelada dhexe lagu dilay xubna ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiid badan oo lagu gubay sargaal ka tirsan booliska Kenya oo wajahaya dacwad kadib markii dhalinyaro Soomaali ah oo ku dilay magaalada Nairobi. Hukoomada Soomaaliya oo sheegtay in ay ku raad joogto bar internet oo lagu baahiyo fikirka Al-Shabaab. Madaxweynaha soo sheegay in talaabo laga qaadi doono maleeshiyaadka isbarooyin ka dhigta gobolka Shabeelada dhexe. Puntland oo baareysa Al-Shabaab in ay ku lug leeyihiin iska hor imaad laba maleeshiya baleed ku dhaxmaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada Syria oo sheegay in ay ka baxayaan saldhigyo ay ku xiran yihiin kooxda Daacish kadib markii ay weerar u yimaadeen Turkiga. Iyo roob qasaare geystay oo ka daay dalka Saudi Arabia. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Door wanaagsan mar kale waa Jimcaha taariikhdu ku beegan tahay 25ka bisha 11aad sanadku waa 2022 intii aad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen Cali Ibrahim Cabdullaahi ayaa warkeena maanta soo saaray Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ila aqrinaya aniga oo Mariim Cabdulla Xasan u diyaar garoobay qodobadan maqasheen oo faahfaahsan aynu ku bilownay faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxay qasaare ka dhashay weerar ku bilowday qaraaxyo oo maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan qasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ku bilowday qaraaxyo ismiidaamin aha kuwaas oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay saake ku qaadeen deegaanka Qaayib oo in ka badan 100 kilometir u jira magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud salaadii subax ee saake ayaa dagaalamayaal Al-Shabaab ah waxay saddex gaadiid oo ay ku soo reen qaraaxyo ay ku weereen deegaanka Qaayib waxaana intaas ka dib xigay dagaal foolka fool aha waxaa la soo sheegay in dagaalkii saake uu geystay qasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira kuwa oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay qasaaraha ugu badan waxaa la sheegay inuu gaaray maleeshiyaadkii deegaanka weeraray waxaana la tilmaamay in looga dilay dagaalamayaal badan si la mid ah waxaa jira dhimasho iyo dhaawac gaaray ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ciidamada hubanta ah ayaa dib u riixay kooxdii weerartay deegaanka waxaana la tilmaamay in deegaanka haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka gurmadiye ka kala baxay magaalooyinka Baxdo iyo Cade Kibir ayaa gaaray deegaanka Qaayib waxaana haatan nabdoon deegaankii Saaka lagu dagaalamay dawladda Soomaaliya ayaa warka soo saartay weerarkan waxayna sheegtay in looga adkaaday Al-Shabaab dagaalkii Saaka ka dhacay deegaanka Qaayib isla markaana ay fashiliyeen ciidanka rabitaankooda kooxdaas waxaa la fashiliyay saddex qaraax oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku geystaan waxyeelo markale way ku jabeen Qaayib ayaa lagu yiri qoraalka dawladda Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay qabsadeen deegaanka Qaayib ayna dileen qaar ka mid ah ciidamadii halkaas ku sugnaa inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada kooxdaas dawladda Soomaaliya ayaa beenaysay durbaba sheegashada Al-Shabaab iyada oo la sheegtay in deegaanka Qaayib ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka kuwaas oo muddooyinkii dambe halkaasii ku sugnaa 7 bisha November Al-Shabaab ayaa weerar qaraaxyo ku bilowday ka geystay deegaanka Qaayib waana markii labaad oo maleeshiyaadka kooxdan ay ku fashilmaan inay qabsadaan deegaankan oo bilooyin ka hor laga saaray halkaasina waxay ku lahaayeen xarunta ugu weyn ee maxkamadda Al-Shabaab iyo waliba fariisinka kooxdaas ee isaga kala gooshi jiray gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cali Cilmi Salaad aad baad u mahadsan tahay. War saxaafadeed ka soo baxay dawladda Soomaaliya waxaa looga hadlay duqeyn ay ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Warka ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan Shabaab
kadib markii howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Nisa ayaa sheegtay in xubnaha shabaab ee howlgalkan lagu dilay ay ahaayeen farxadkii ka badbaaday howlgalkii 23-kii bishan ay ka fuliyeen deegaankaas ka oo lagu dilay 94 ka tirsan shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu burburiyo hubiya gaadiid ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo warkan ku faafaynay wariyaha Maslax Abuukar Haaji, sarkaal ka tirsan booliska Kenya ayaa wajahaya dacwad kadib markii dhalinyaro Soomaali ah uu ku dilay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya aadna ay u hadal hayaan Soomaalida Kenya gaar ahaan kuwa xaafada Islii ee baraha bulshada aadka u isticmaala. Sarkaalka ka tirsan booliska dalka Kenya ee Soomaali Kenyaanka ah Ahmed Rashid in mudahna gacanta ku hayay amniga xaafada Islii ala ka sukow waxa uu wajahayaa eedeymo maxkamadeed iyadoo loo haysto toogasho uu geystay sanadkii 2017 oo eedeyntaas ay la xiriirto inuu si kasaa u dilay laba wiil oo Soomaali ahaa oo xilligaasi Ahmed Rashid ugu eedeysnaa in qalqalgelinta amniga xaafada Islii ay qayb ka yihiin. Falkan toogashada waxa uu dhacay bishii Maaj 17-keedii 2017 waxaana lagu dilay Maxamed Daahir Khayri iyo waliba Jamaal Maxamed xaafada Islii wadada Afraad. Xilligaasi muuqaalo la duubay oo lagu baahiyay baraha bulshada waxaa ka muuqday Ahmed Rashid iyo saaxiibadiisa iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyay laanta dabagalka tacadiyada booliska ee magacooda loo soo gaabiyo IPOA ay wadeen dadaalo xoogan oo ay ku muujinayeen inay doonayaan Ahmed Rashid iyo saaxiibadiisa inay geeyaan maxkamadda isla markaana ay ka jawaabaan su'aalaha la xiriira toogashada lagu eedeenayo inay u geysteen Maxamed Daahir Khayri iyo waliba Jamaal Maxamed. Arintan waxay aad u qabsatay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya iyo Soomaalida dhexdeeda gaar ahaan kuwa isticmaala baraha internetka. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ciwaano kala duwan ayay u sameeyeen sheekada Ahmed Rashid, halka Soomaalidana ay dhinacyo kala duwan ka eegayaan kiis dacwadeedkan iyo waxa uu daaran yahay. Qaar ayaa ku doodaya in gacmo aan Soomaali ahayn ay ku lug leeyihiin horumarinta kiiskan iyo in maxkamad la soo taago Ahmed Rashid oo wax badan ka bedelay xaaladda ammaan ee xaafada Islii, iyagoo ku andacoonaya dadkaasi in dadkan aan Soomaalida ahayn ay doonayaan in amniga xaafada Islii uu xumaado, halka dadka qaar ay ku doodayaan in wax walba oo dhaca oo Soomaalida dhexdeeda Soomaalida xeer ay leedahay oo aysan xilligan habooneen in maxkamad la horgeeyo Ahmed Rashid. IPOA mas'uuliyiin u hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen inay heleen cadeymo muujinaya in 8 December 2022 maxkamadda uu hortagi doono sarkaalkan booliiska ee awoodda ku dhex lahaa amniga guud ee xaafada Islii, waxaana uu ka tirsanaa koox loogu magacdaray Bangani 6 oo ahaa koox si weyn looga bartay sugidda ammaanka xaafada Islii, wada shaqeyn xoogan la lahaa Soomaalida oo ay ganacsatada ugu horeeyaan maadaama xaafadan ay taalo hanti badan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Marka la eego sida ay wax u socdaan ilaa iyo iminka, hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ayay qabsatay oo Soomaalidu ay siyaabo kala duwan ugu falanqeynayaan. Hase ahaatee, xeer ilaalinta dalka Kenya faahfaahin dheeraada kamaysan bixin kiis dacwadeedka uu wajahayo Ahmed Rashid iyo cid rasmi ahaan u soo oogtay. Inkastoo laanta dabagalka booliiska tacadiyada ay geystaan ay sheegeen in iyagu ay ka codsadeen xeer ilaalinta in kiiskan ay maxkamadda kala kaashadaan sidii uga soo muuqan lahaa Ahmed Rashid. Maslax Abuukar Haaji, KNN, Nairobi. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ku raad joogto baro internet oo lagu baahiyo fikirada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa inoo warameysa. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa sheegay inay ku raad joogaan baro internet oo lagu baahiyo fikirka dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama horey dowladda Soomaaliya ay u mamnuucday in la baahiyo fikirka Al-Shabaab. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay weli jiraan baro lagu baahiyo fikirka Al-Shabaab isla markaasna qaar badan ay horay u xireen. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in shakhsiyaad caan ah baro ay lahaayeen ay xireen, balse uusan sheegin magacyadooda shakhsiyaadkaas. Akawnno dad leeyahay
ليقانو شخصيات يا كون وين أكون مفر بلوب آدي تولي بلوب عنهم شخصيو جيني ولا واغودنا مركز تقو ميل لحلو ميلك لي آدان مركا ولي إشاء الله وهي تدا عارون تيانا ننبر قارة كوشيكا لكن آدو بدانا لول بقول قادة لا في بقولو قادة يانو كشقيني حلتان كودة إدا الله شقيسا إدا أمني اللي تكوا إدا كالميسا si in loo ogaado waa laga marmaan shaqo weyn baan runtii ku socota intii dawladdu waxa ka go'an een la dhaqanka sidii loo guuleysan lahaa cid Allah cidii amniga qaranka la tukaysa waxa dawladda ka go'an waxa laga qabto sidoo kale wasiirka ayaa ka jawaabay talaabadii xirka ugu jareen wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee shanta dawlad goboleed isagoo sheegay in dhawaan ay qaban doonaan shir looga hadlayo khilaafka taagan ka wasaaradahan wasiirada gobolada Soomaaliya waa shaqada waxa ugu horeeya inaan ka shaqeyno adeeg gaarsiino meel kasta Soomaaliya ka mid ah cabashooyinka waa maqleyna waa sugeyna warbixinteeda waan marti qaadna way iimaanayaan insha Allah waxaan ugu yeenay inay yimaadaan waan marti gelinno waan soo socotaa insha Allah wixii la aan ka wadaa diwaan diyaar barno dad waxay qoreen waa aragnay shacabka Soomaalida waa arkay marka waxaan rabnaa markay yimaadaan insha Allah bidna laakiin aan la wadaagno waxay ka cabanayaan wixii laga qaban karo waxay ka cabanayaan ee anaga xaqayga jirana banaanku yaalla laakiin waxaan rajaynaynaa inayna cabashadaasi meel ka jirin xaqiiqadeed laakiin anagoo taas weynaa ka hor dhacaynin way noo iman doonaan waan marti qaadnay waana waajibaadka ugu horeeyana saaran aniga wasiirana saaran inaan qaranka intaan u qaban karo u qabto oo meel bagaarsiino wixii aan qabanayna wasaaradu qabanayso mashaakil ka soo wada ku hareeraysan bayna kamid tahay qaybahaas laakiin sidoo kale dawladdu waxay ku noqonaysaa wax kale waayo wasaaradu waxa xilka saaran yahay jaangoynta siyaasadda qaranka ee arrimahan waxa xil saaray cidii haysta dhaliilo iyo wax mashaakil ka dhacay wasaaradda ama iyaga lagu tacdiyay way cadeyn karaan laakiin wadooy loo mari leeyahay ana wadamada mabbiicsanayo falkii dhacay ee wasiirada ka dhacay goobaha ka dhacay laakiin waxaan soo dhaweynayna inay yimaadaan is aragno wada shirno wada sheekaysano shuurno wixii ka soo baxay insha Allah shacabkii darbo la wadaagi doona khilaafka labada dhinac ayaa salka ku haya mashaariic uu bangiga adduunka siiyay dawladda Soomaaliya kuwaas oo loogu talagalay horumarinta iyo isgaarsiinta tiknoolajiyada maamulka Puntland ayaa baaraya in Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin iska horimaad laba milishiya beeleed ku dhaxmaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Ifraah Ahmed Hussein ayaa noo faahfaahinaysa gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faisal Sheikh Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhaxmaray magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi gudoomiyaha ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen 4 qof halka qof kalena uu ku dhaawacmay isaga oona sheegay in dhinacyada dagaalamayay ay isku qabteen dhul ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sidoo kale gudoomiyaha ayaa kooxda Al-Shabaab ku eedeeyay in ay ku lug lahaayeen dagaalkaasi isaga oona sheegay in baaritaan rasmi ah ay ku sameyn doonaan ay ku dhinteen 4 qof afarta qof oo ku dhimatay Gaalkacyo waxay sababsadeen isku dhac laba maleeshiyo beeleed oo isku hayay dhul aad u yar dhul ka aadka u yar waxa ku dhintay 4 qof qofna waa ku dhaawacmay in guddi loo qabto cidii ka dambeysay dhacdadan waxaan aaminsanahay in gacmo kale ay ku jireen oo kooxaha nabadiidka ay qayb ka yihiin dhacdadaasi waxaa loo saarayaa guddi guddigaas isla guddigaasina wuxuu raadinayaa xal u helidda dhacdadaas laftigeed inuu xal u raadiyo sidii loo dhameystiri lahaa oo dib dambe aysan ugu soo noqoteen guddigaasina waa magacaaban yahay oo guddiga amniga magacaabay wareegtuna ku soo bixi doonaa insha Allahu Ta'ala waxaa kaloo guddiga amniga isla qaatay maleeshiyaadka hubaysan oo sida qabaailka u abaabulan oo gobolkan dhulalka keliya inay dadka ka booban ama ka dhacaan shaqadoodu tahay laga bilaabo maanta haddii ay dhacdo wax laga qaadayaa tallaabo waxayna noqonaysaa in dawladdu ay gacanta ula tagto ayaga iyo hubkoodana lala wareego laguna laayo oo la isku haysto dhul kasta oo dhibi ka dhacdo oo dhaawac ka dhaco ama dhimasho ka dhacdana sidaas oo kale dawladdu la wareegaysaa ciddii dhul leh waxaa la rabaa inay sharciga u dacwooto laakiin ciddii dagaal ku gasha oo dad ku disha ama ku dhaawacda dhulka waa lala wareegayaa kanteena dawladdu waa la wareegtay cid tagi kartaana ma lahan ciddii tagtana waa uga digeynaa
hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli qayb ka mid ah gobolka Mudug inta badan ay ka dhacaan dagaalo u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed isla markaana geysta qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Halka warkaas duhur aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye. Ciidamo maxalli ah oo ku sugan waqooyi bari Syria ayaa u sheegay BBC-da in laga yaabo in lagu qasbo in ay baneeyaan xiriir ay ku hayaan maxaabiis ka tirsan kooxda IS ee Islaamiyinta. Kooxda ciidamada dimuqraadiyiinta Syria ayaa sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya aanay awood u lahayn inay ilaaliyaan xiriirahaas haddii ay Turkigu soo qaadaan weeraro cusub oo dhulka ah oo ay ku soo qaadaan halka Turkiga ayaa weeraray boqolaal bartilmaameedyo ah oo gobolka ah iyagoo kaga argudanaya qarax ka dhacay Istanbul kaasoo Turkigu ku eedeeyeen kooxda gooni u goosadka ay Kurdiinta ee saldhigoodu yahay waqooyiga Syria. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horey u sheegay in weerarada ciidamada waa ciidamadoodu ay maalmihii la soo dhaafay ku qaadeen fariisimaha Kurdiinta ee ku leeyihiin waqooyiga Syria ay ahiin kuwa bilow ah. Mr. Erdogan ayaa sheegay in sida ay Turkiga uga go'an tahay sugidda ammaanka xuduudaha ay la wadaagtay madaxda Suuriya. Ugu dambeyntiina, roob daad xoogan wata ah ayaa ku dhuftay magaalada Jeddah ee dalka Sacuudiga, kaasi oo khasaare kala duwan geystay sida uu sheegay afayeenka xarunta saadaasha hawada ee Sacuudiga Xuseen Al-Qahtani. Roobka ayaa socday ilaa iyo 8 saacadood isaga oo markaas sababay khasaare isku jira burbur, dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan laba qof ayaa dhimatay, tiradu limaadiyo ahna dib ayay u dhaceen, iskuuladana waxaa lagu qasbay in la xiro. Dawladda Sacuudiga ayaana sheegtay in la filan karo roobab dheeraad ah isla markaasna shacabka loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan si mar kale looga badbaado khasaare kale oo ka dhufto amaba ka dhaca halkaasi. Guud ahaan qodobkaasi uu dambeeyay warkeena duhur nabadgelyo.